هلي بان سعيد علم الربلي هلي بان محمد فارح قبيل لي يسراكيل كترسان حسبي قوضاني وكلهم ورباينات كو قبطي حارون تحسبي قاية مقالة برعو ايا سيادة قوغا هالي هذا الله الشيقين انو دلقاف كو اها او كسو يري مسولين كترسان حسبي قا كل مية يا حريق لقولا كعي مسولين كترسان حسبي قوضاني وانا كوان مسولين تاوكا هالي ياري مهاسي عشان كان عاي ايا رقبا اوات كي سنكروا اي قدومية قبل كايا كو كا دبلاتنا وحلا معين صدي halkii la oran la war muuso war waxaan ilaahay ba wadaa anagu deesal calay dambi kuma lihin halkii muuse bixay lagu oran laha ayaa waxa la ayaa la qaadan waayo shaqulkii ilaahay ya arimihi deesal calay waa la qaadan waayo ragayagii ba la xilxilay salaakiisha hawsha waday ayaa la xilxilay jeelka lagu hubsaday waliba kaaga darane gaarigii suu qaatay xuquuqii gacantii suu qaatay askarta la socota ayuu ragyo wadada maraya intuu joojiyey askartii yiri soo xilxila ummadii madaxdoodii xukumeysay ay halkan ka ceebaysay ka cayday dhallinyaradii quruxda badnaa ee mutacallimiinta ahaa ee masiirkooda ka tashanayay raggii jaamiciinta ahaa ee wada masterka ahaa ee hogaaminayay bulshada ee meesha saxa ah u hagaayay hablihii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee sharafta lahaa maxay ilaahday dumarkii marwooyinka ahaa ee sadexaha ahaa ee gobolkan ku noolaa intaba aflagaad ayaa loo geystay waana lacay waxaa lagu yidhi waa garanli iyo baalashli iyo jiigli iyo hilibli ayaa lagu yidhi iyo xabqilayaal arrinkaa aada iyo aada iyo aada baan uga xunnahay waanu ka waxaan xaal iyo apologies baanu ka siinaynaa ummadda waanu u danqanaynaa la caayayo ee madaxdooda caayayso maanta siyaabaha ay u dhaqmayaan bal anigu cod kala taaban maaye intay siyaabaha ay u dhaqmayaan meeyarka burco meeyarka berbera iyo balasaabka gobolka maxaan ku lahaa togdheer waa meerka gebilay ee ku taklifalayaan hantidii iyo awooddii qara kari lahaa qofku haddii uu dhowr haddiiu madaxweyne yahay hadduu xildhibaan yahay hadduu boolis yahay xeer ma xakameeya immunity buu siiyaa iyo xsaarad hadduu ka baydho war waa qof caadiyo waa la iska celinayaa si cad baanu ugu bandhigaynaa reer tugdheer si cad baanu ugu bandhigaynaa reer sheekh sida qofka caadigaabaa la iska celinayaa mala jus qaawiyey oo qawaaniintii iyo ashqii ka bayray waxa weeye colaad waxaan ahayn muu kororsan ciidankii bilayska ee muddadii aanu ku xidhnay saldhigaa dhexe sida wanaagsan noola dhaqmay allah idin sharfo si wanaagsan oo sharaf leh ayay noola dhaqmeen waan u mahadnaqayaa ta labaad waxaan leeyahay horaa waxa loo yidhi muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn waxa weeyaan inanka isqaadqaadaya sagaalka jeer kolba tuurta isu yeelaya marnaba horta kuugu cabiidsami mayno boliiska gobolka togdheer boliisku isma saara boliiska gobolka togdheer madax iyo mijowan uu mahad celinin waa boliis xora waa boliis sharciyadda dhowraya garsoorka burcona waanu mahadnaqayna خضر عبد الرساس سليمان خضر هانت برشة تي في برعو